maamulka sare ee hamaakeedka shidaalka ee magaalada Berber ayaa habeenimadii xalay ahayd muraasibad ballaaran oo casho sharaf ah u qabtay kooxaha ku kala ciyaara magaca hamaa shidaalka ee Berber iyo dawladda hoose ee degmada Berber kuwaas oo ay shalay galaykii dambe ciyaaraad u xiisa badani oo ay ku kala qaadayeen koob lagu xusayay Allaah u naxariistay Mustafa Yasiin Mustafa Sonani oo ka mid ah ciyaartoydii kubadda gacanta ee gobolka Saaxil waxaana koobkaasi ku guuleystay oo hantiyay kooxda ku ciyaarta magaca hamaa kaydka shidaalka ee magaalada Berber iyaduna koobka lagu xusayay marxuumkaasi Mustafa Sonani oo dhigay gudoomiyaha olombikada qaranka Xasan Waraabe Cadde ciyaartani waa ahayd mid aad u xiiso badnay isla markaana soo jiidatay daawadayaashii ciyaartani ayaa waxay shalay geligii dambe ka dhacday garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berber ka hor intii aanay bilaabin munaasabadani casho sharafta ee waxay dadweynihii kala duwanaa ka soo qayb galay munaasabadani ay ugu horeynba faatixada u mareen marxuumkaasi Mustafa Sonani iyaguna Alle uga baryay in Alle uu naxariistii janno ka waraabiyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani oo ugu horeeya maareeyaha maakeedka shidaalka ee magaalada Berber Sheikh Saleeban Saciid Cali xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Berber Suhaib Maxamed Cali iyo gudoomiyaha olombikada qaranka Xasan Waraabe Cadde iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan oo ka hadlay munaasabadaasi casho sharafta ayaa waxay ugu horeynba u hambalyeeyeen kooxda ku guuleysatay koobkani ee ku ciyaaraysay magaca maakeedka shidaalka ee magaalada Berber iyaguna halkaasi talooyin kala duwan uga soo jeeday dhalinta ciyaarta kubadda waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in koobabkan isdaba jooga ee la dhigayay ujeeddada ugu weyn ee loo dhigaya ay tahay isdhexgalka dhalinyarta. Labadii kooxood ee wada ciyaaray, kooxda dawladda hoose iyo kooxda DOT, labadiinaba ciyaartii wanaagsanayd, runtii waan aad baad idinku hambalyeynayaa. Cashada markaan samaynay waxaan doonay inaanay dawladda hoosena gaaro casheynin, BOT-na gaaro casheyno, walle iyo wallaahi ayaan odhanay nimankii xaggaa isku soo jirjiray, haddana hadda kalluunka wada cunaano, berri joolana meelkiisii wada jeestaa. Waan u hambalyeynayaa kooxda ku guuleysatay sababtoo ah markii hore waxaan islaa markaa soo galay golaa dhar fiicneed sportku dharku ka mid yahay, dharku waa qayb ka mid a ciyaarta, waa qayb ka mid a ciyaarta. Sababtoo dharka qoladii dawladda hoose labis ahaan markaad eegto diyaar bay ahayd. Kulli waxaan umalaynayaa Saleemaano Baate inuu isagu naftiisa xaggaa qalab ku dagaalami doono. Baxda sportiga ee halkan caawa fadhida inaan ka yidhaahdo khaasatan labadii kooxood ee maalinta galabta ay tartanka ciyaareed oo ku dhex maray garoonka ku dhex maray, aad iyo aad baan runtii idinka mahadcelinayaa ciyaartii wanaagsanayd ee aad runtii aad muujiseen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxda BOT oo ay guushi raacdayna waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib munaasabadan waxay nagu talagalay Mustafa Yaasiin Axmed oo inteen halkan fadhidaaba ay garanayso oo ahaa nin mudakara kala mid ah shaqaalaha baanka, ahaana nin sportiga faribolar ah, nin weyn oo mudakara oo sportiga jecel oo dhalinyarada dhiirigeliya. Waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay naxariisto janno ka waraabiyo. Gabagabadiina waxay mas-uuliyiintani koobkaasi guddoonsiiyeen kabtanka kooxda ku guuleysatay koobkani oo ku ciyaaraysay magaca hamaa kaydka shidaalka ee magaalada Berber. Khalid Xasan Kharash, Telefishanka Madaxa Banaan ee Bulsho TV, magaalada Berber.